إلهي نادر علم حماينا مبض هدو إنا بضنا إلهي الشيخ تير كما دقو صدح صدح بك عبطة نيو صدح ها صدح بك عبطة وين بوري بهرقيسي كعبطة هرقيسي مقدشي كعبطة مقدشي مقدشي كعبطة تصدح هذا نادر ها إلهي ما لحظة إنا قمح ميورت أمين للدين أمين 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 دواد دعوه نقل بحميدة أمين هدو إنا قمح ميينا إلهي مدحوينا كما دقو ولي بمصبحي كما دقو فرماتشا كما دقو كلنتي وعن oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasto aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamij ay idin diyaarisay kooxda xudunta fanka barnaamijkan oo la magac baxay mahmahayaha casriga ah waxa aanu ku soo ururinay mahmahayo sida murti sida waayaragnimo sida waxyaabo badan oo wax ku ool ah markastana waxaan u taaganahay si aan idin raali gelin lahayn maahmaahyahan waa nooc loo yaqaan saddex layda maahmaahyahan feedback aad soo celisaan waan idin ka aqbali doonaa maahmaahyahan waxii aad idinku maahmaahaysaan waa ku soo darsan kartaan hadaba yaa idin wada yaa idin soo diyaariyay waxa weeyaan abwaankeena master waa ismaaciil ma la garan san ismaaciil weeye ismaaciil oo ku magac dheer xarago kun geed baa baxay intii dadkii hore rawxeen oo ka dambeeyay kun waxba isbedelay hataa intii joogin qaar ay magac u garan waayeen ba jiray way jiraan oo waxba daba iska walaa waxaad ii sheegtaa waxa ku dhariyay curintooda waxa ugu dhaliyay tan markii ilaan kuwii hore haadkii hore baan haysanay kuwii hore leen oo ka tagay tahay ilaan kuwii hore waxba isbedelaya asriga waxba iswada bedelay tiknoolajiyada nolosha iswada bedelaysa dadkii baa intii ka yaraaday waxa tahay haye marka bedel baad soo baxay haayo waxaan isla war qaarday ay iska fahmayaan oo kala shan qaaday ha ya dhulka uga kale ha baga oo de intaas oo iyagu wax ka taraan bay in way su'aal kale ku idii haye ma ma hayaan atowdo intee aad urigtooda ugu tahay haye ee ma waxaad uga gaasa bixisay inaad kuwii hore uun wax ka soo dhigto mise waxa weeyaan wax cusub oo aan hor loogu wadaad ugu maskaxda may yani maskaxdu baan ka keenay xaqiiqan waa ku horayo xamadeeyay ha wa marka in ma waxa lagu hogato saaraynaysa oo de waxyaabaha jira mise malaawal baad ma wax waxyaaba ma ku riyo inay toos un baan u malaawaleen halka waxyaabaha jir jir iska jira meel walba de wax baad ku eegtay ha waxaan fahmiyo waaye ya waxaan maleeynaa de kulay wixii dhaliyay iyo sidaad u waday waxa walin la fahmay hadii si fiican waa yahay inoo bilowo sidee bay u dhacay mahmaad kobeed baan ku bilaabaa ha horta mahmaad kobeed waxa ku bilaabay sabta qana saddex lamoog xilliga dhacaya saddex haaye lamoog xilli alle xilliga dhacaya way sidee dhacayaan inday kulay sidee la maleysanayd sidee la maleysanayd waa dadku way wadoog yihiin ha way saddexaad waa saddexdan aan ku bilaabo ta kobeed waa xurnimada falastiin xurnimada falastiin saacad qiyaame saacad qiyaame iyo midnimada soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya Falastiin ma qirtay oo la qaylinayo xornimo la doonayo saan loo shiido kaareyaasha la weeraro oo iyaguna dhagax xun miisaan dhagax xun miisaan oo saan loo laayay maqli jirtay waan maqlaa ilaahay kaasi socotaa goor may xoroobay dibale sugaya lama nooga taxgeel laga ogi way iwaan garanata qiyaama saad qiyaama quraanka inoo sheegay waa hubaal day wa dhacaysay taa runta sabab qolash taa iyo ogleek war run baad iska leedahay wadina mooga ilaahay oo kaliin baa ilaahay baa tii Allahu a'la midnimada Soomaaliya midnimada Soomaaliya dadkeenu u dhaafaynaa taa dadkeenu dhaafay haa maxay hadda meey kulad ay dadkeenu taw diinin halka dhacay meega idan cid ugu magaray wee saddex looma roona wariya kufiyada ugu hadhay saddex looma roona saddex haa looma wax allah wax u roona saddex ma jiraan wee wee ri magaalo raq waraabe iyo risaq aqoomeed aniga kumii haa wee ri magaalo wee ri magaalo halkay istaag halkay gashaabo waa tukaan halkay gashaabo waa meherad halkay gashaabo waa kaluun ii roodi ka qabtay girjo way talabaad raq waraabe imika bahal ku iska dhibi jiray xagaas imika midiyaal labo ma adar dubka ka goos san waraabe ka goos waa wala goosanaya risqa goobeed ayaa ku hadhay ha ka dadkeenu u dhaafayna dadweynaynu ku oranayna isaga ka soo warbixiya saddex waa la maqlaa si lama arko saddex ha waa la maqlaa lama arko leek ma shufna lama qof arkay ma jiro way takoobeed
dar siyaasi oo rumowday dar siyaasi dhaarto wal arkay yadoo rumowday lama arko no kitabka lagu dhaariyo marka waxa wax kale intaan u gaarin waa marka ma lagu biyo siyaasiinta marka dhaarinayay soo wasiistaan bal waa weysa qabaan hadan ma fahmay weysa qabaan bal deeyay hada haddu hagu kitabku waxday ya booj Soomaaliye tooso waa la maqla salaama arkayado toostay soo bireerubtay Soomaaliye tooso waa talaba ah waligaa maqli jirtay talaba Soomaali aanu waxaan hubaa waxa saddexaad waa joog haa hey saddex jeer bay toostay hey markii koowaad ee xaqiiq qabtaata 77 bay hey hey Itoobiya ku toostay waa taasi toosoo hey waa toostay lagu sheegay way dhigisho markii labaad hey iyada isku toostay xaq oo xaqiiq qabtay markii isku toostay gamta waa taas ka jirtay ila walaa tiis weey shiiday waa taas weey shiiday sidii war marka saddexaad plan ta ka soo toostay lama arkay saddex baa rag ugu liitanayo saddex ha way ayaa maanta rag ugu liita bariga hore saddex kala u liidan jiray bariga hore saddex bariga hore saddex kala u liidan jiray imika saddex imika saddex baa u liita way ka koob madargi madargi madace madace iyo madigta madigta madargi ha haaraan iyo xalaal wuxuu doonaa cunay hadaan calooshe halka marin oo nu buuxin salaam aleekum lama dhaxta laga dhacaada way madhace hadii aanu gaaliyo islaam waxay doonaan halahaadan hadii dunta agoon halahaad dad islaam looday salaatay hadii aanu wax dhaceyno oo wax saa u liqayna ma tirsana ninkaasniyo ka siida weey wakiilada ma dhigtaaray ha dadweynaha uu dhaafina saddex saddex bay ka cabataaniyo saddex ha saddex bay ka cabataa weey buur ma hargeysa ka cabataa hargeysina muqdisho ka cabataa muqdishona muqdisho ka cabataa buur ma hargeysa ka cabataayo sabab u cabataa taa anaga ku sheegina sabab u cabato ha golahan siyaasadan yare in si afka dambe waxaan afka dambe suuqiga lagu raahdo beesha dhex ku wursanaya siyaasadahan yare iyo waxaan ka sheekeynay dadkan ilaahda maray inuu de shaqo kuma leeyahay iyo saami qaybsi iyo arimo ka hadasha oo iyo intaasay cabashadeedu saasay u gudbisa waan hargeysana muqdisho ka cabataa tan laga cabanayo liftirkeedu muqdisho ka si cabanaysa maxay ka cabanaysa waxa ka cabanaysa waxa la war maalo diyaarada lagu duqayay miisa dafiican ugu dhacday saasayna u cabataa hargeysa cabashadeedu miiska saaranta ya waxa la soo jeeda tabu bajirta bay jir muqdisho muqdisho ka cabta hey dadweynaha inuu dhaafayna muqdisho iyaga inuu sheegay ha muqdisho muqdisho ka cabta muqdisho muqdisho ka cabta weey ilaahay saddex hortayna ma bado aamiin haduu ina badana saddex inaga ma dhigo aamiin ilaahay inaad culimo xumayna ma bado haddii culimada ku xumaato waa wali aamiin haduu ina badana ilaahay shaqtir kama dhigo ilaahay inaga ma xumay isaga isaga ilaahay inaga ma xumay haddii xumaataa dhacdaba laalla haday dhacday in culimadu ka xumaato oo sheekh mustafa waa muraayadi ugu sareysay waa culimada karaamaysan buu kamid yahay kala reebin waa laga nu duceynaya ilaahay culimada inaga maxmeeyo marba ee waxan inta badan joogto inuu yahay su'aalaha inuu weydiina haduu isagu inaga leexdo xayn hayna sanaga badi galay waa soo taay mas fahmay waa ku fahmay ilaahay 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 wasiirada inaga maxmeeyo waa talabaad oo talabaad haduu inaga maxmeeyo ka waxbarashada kama dhigo ka wax barashada ha oo ka gaashan dhigo waay waad gaata gaashan dhigo waay ku sii jabiye wa dadku haday wax barasho waayaan oo ardaydu wax barasho waydo saas isu wad caruur midiyasta dhalanays haday wax barashada waay waa qodob anigu waxa salaaf ka gaashan dhigo waar ka ta gaashan dhigo waar ka ta kaaniyo tan saddexaad inaad ah ilaahay madaxda inaga maxmeeyo horta aamiin dhidayna ina raamiin dhawaad duu ina qalbi xumida aamiin haduu inaga xumeeyana ilaahay madaxweynaha kama dhigo waliba musabbixi kama dhigo farmaajo kama dhigo wariyaa saddex lagu murmanayo totally saddex lagu murmana ha way iyo covid way hadii lagu murmana hadii lagu murmana saddex lama arki waayo hadii la arkana hadii la arkana saddex lama dhaxli waayo hadii la dhaxlana hadii la dhaxlana saddex ma iman weydanayo la xayma xarmay fan fasiru fasiru fasilayna dar siyaasada horta lagu murmo waaf hadii lagu murmana he khilaaf lama arki waayo hadii la arkana hadii la arkana walaal lama dhaxli waayo hadii la dhaxlana hadii la dhaxlana maxmiir lama noqon waayo la haystayaal amison kala dhaxdhigay ciidamada mareykanka u yeeray naatiye warse ku kala gudbay ilaahay waan ka magan galay ka magan galay ka magan haye
إن هذا دين تلقوه ما مبانيه يا حق يا قرآن كم والله يسلك رجع يو سيد الجن أيا أنت علماء كفر سام ما الله فريستا يوم الكاس تال رجع الكاس سام هل كاس تال شو على غيا لكن شعب جاي يدك كم حبقرين يا حرطة حرطة يا دين لقوه مرمو أو شيء كاس تال كان كسوه هذا وكان كلاجلا هذا وحنا رين دبور وحنا كنا ولا ميدولا سيف قات هدين لقوه مرمو دين ها كوي حلم وياه فريقوي ها كان كلاي نقطة كان كلا مش شيء كره هاي وفريقوي هديك وحلا عركنا يا هديك وحدي الله بهدي صار دحرو كراهي لما دحلي وياه إن كارا دع ليك بعد ده هذا أمد باكل ما نيس كراهي لما أركي وياه لما دحلي وياه هديك كراهي ما شاء الله دحلنا أي تماطو وكم أهلكنا من قرية تبين قناة سموت إم سانو هلاقني مجال كبرتي ودك كده حماده أنتي بقى خصوص قصة صورة القصص بقى خصوص أروز مركا مجال مركا وحويان هديك كراهي ماشي كده عضوي إن كارا كده عنا عرب حمو يا عواقب حمو ما يمون ويد بقى وريها بيلو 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 لومر منيو بيلو بيلو تهام يتفهمي بيلو بيلو لومر بو هدي لومر منا قبي على دي ميمو ويد وهريا دكزوي هدي قبي على دي تمادنا لاندير ميمو واي مد لاندير مد حلو ويد أنا لاندير أي هدي لاندير النمل نحلنا يا طلاي أي طلاي أي ميمو ويد نيو بل ما تفهمي واقر واحق وا ويست بس عطا horta baalu deesaasan soo sameey wariya ka xidhmeenay in qaar badan oo kala oo sayrka ku jira jiray ha in mahmaho in waxa suuye jirtiraan de kumandiyan waa dhan walba waaga marka oo in isugu dhex tartarnay intan oo kaliya maaha oo in waxba soo yara daraasinina waxba soo yara geenina in cidii ay saameyn ku yeelataa ay iska raali ahaansa cidii ay ka farxaysaa way ka farxaysaa cidii ka filcin kartaa way ka filcinaysa intan aan dirqa ku keenay waxa la leenahay daawadayaasha waxa ku dari kartaan welcome waad u furtay sabab waxaan naga saxi kartaa welcome waa yahay daawadayaal dastuurkeena maahmaahiyaha waa dastuurka qabiyo qoraal buu ku jiraa buu furan yahay wixii aad ku soo darsanaysan waa ku soo darsan kartaa soma ha waa u gudbinay dastuurka maahmaahiyaha ee qabiyo qoraal waa furan yahay in abwaan haay mar haday u furnay furnay dastuurka maahmaahiyaha qabiyo qoraal buu furan yahay in adna aad ku daraysoo baarkinka qaar ino yeelay oo in wiiga dambe soo garaysay gudoono halkii ila bartay u dhumatay heede iyaguna ay ku soo darsan doonaa maxaa la dadkeen dadka waxaan leenahay waad jecelahay soo dhawaada wax udunti fanka dhan walba ka dhisan soo rogaal celisay barnaamijyo qurux badan baa idin hayna kuwa imika idin soo socda jira idinka idin taaganahay inaanu waxyaabo badan oo dadka wax weeyaan murti maad wax walba isugu jira dhaqankan ka hadli karno waxbarashada iyo aqoomihiina ka hadli karno dadnimadeena ka hadli karno jiritaankeena ka hadli karno dhamaan wax weyn mudda ta ku xiran ee channelka xudunta fanka ku xiran waxa la inaysto wada dhawaada wax kasto in raali galiya waan idin hayna taladiina waa muhiim subscribe channelka saara like to adankina comment igu inta kalena aad dhameystiray oo de biya warmeenay ee wixii baa way idin jiraa buuqan ku meena waxba ka tagin waxba kama tagin ee waxaan la yahay sida iyo is arag maqal tan buuxu xisaale okay.